anti wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada warka fiidnimo qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a xisbiga haya talada dalka kiinya ayaa meesha ka saaray in la kordhiyo madaxileedka madaxweynaha dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay xubno ka tirsan kooxda daacish xisbiga haya talada dalka kenya ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray in la kordhiyo midaxileedka madaxweynaha baryihii u dambeeyey waxaa jiray hadalheyn arrimahaasi ku saabsan hadaba warbixin waxay nooga diyaariyey wariye zakariya cabdulaahi xisbiga talada wadanka haya ee u d a ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in hogaamiyaha wadanka william ruto uunan marnabo qorsheyneynin inuu xil ka hayo muddo ka badan inta uu dhastuurku ogol yahay waxa uu xisbiga u d a caddeeyay in waxba aysan iska badelin mudda xileedka madaxweynaha ee elabo xili oo miinshan sano ah hobayaha guuddi ee xisbiga talada wadanka haye u d a colofas malala ayaa hoosta ka xariiqay in soo jeedinta senater-ka ismaamulka nandi kana tirsan xisbiga u d a samsom jeregai uunan ahayn mid ka tarjumayo mowqifka xisbiga u d a sbaysiga ke kenya kwanza iyo madaxweyne william ruto balse uu madanaha muujiyey keliya aragtidiisa shaqsiyadeed xogayaha xisbiga u d a selohos malala ayaa meesha ka saaray fikradda in madaxweyne william ruto uu qorsheynayo maddo kororsi isagoo so sheegay in madaxweynaha uu ku adkeysanayo inuu difaaca dhastuurka wadanka laga maamulo todobaadkii hore ayey ahayd markii senatar-ka dowlad deegaanka nandi samsom ceregay uu soo jeediyay hileedka madaxweynaha dalka laga dhigo todoba sano dhanka kale iyadoo ay weli socdaan wada hadalada u dhexeeyo labada dhinac oo kale ah isbeysiga mucaaradka iyo garabka dowladda ay gabogabo marayaan haddana guddiga ku qaabilsan isku xirka xisbiyada siyaasadeed ee wadanka ayaa doonaya in baaritaano dabagal ah oo madax binaan ah lagu sameeyo natiijada doorashada wadanka ka qabsoontay bishii sideedaad ee sanadkii hore gudoomiyaha guddigan evans misati ayaa sheegay in sida kaliya loogu gudbi karo isqabqabsiga arikan la xiriiro ay tahay in la sameeyo dabagal dhammeystiran

guddigan ayaa sheegay in la haysto fursado lagu bilaabi karo baaritaanada sidoo kalena lagu soo gabgabeyn karo madaxweyne ku-xigeenka dalka warigadi gashaaguwa ayaa horay u sheegay in xubnaha guddiga ku shiraayo boomas of kenya aynan awood u lahayn inay baaritaano ku sameeyaan natiijada madaxtinimo ee doorashada guud ee sanadka labada kun laba iyo labaatankii taaso oo gudaha wadanka ka qabsuuntay codeynta u guddiga madax bannaan ee doorashooyinkiiyo xuduudaha wadanka e i b c shaayey إنو كو قولي استي مدحوين ويليام روتو ايا وحا مورن قليا يمدح معارض كدل كار هاي لامو لو دين دولة دا سومالي ايا ترسان كوح دا حاك داعش سوماليا بريه ودن بي يي وحي قولف كوة دي كوح دا شباب وقاد داقا كونفورتا دل سوماليا وربحين عريمه هاسي لحديدا وحي نو هايسا محمد دولدة فدرال کا يا یا شکتی نی گان تو کودیگان حبین کتر سنا ال شباب کا جبل کمدوق ادولت جبلت کا گل مدوق ارمها جدها یدی بوشی سینت حکومت د فدرال کا سومالیا مدنی احمد معلم فقی ایا قرار اصولی برتری سفیس بوق کشی عثمان محمود بر کتر سنا ال شباب ایلا ما امنی جای گان إذا مدحوك حوج دلك الصوماليين يكسو جن أيها يا جانت كل جاي دجر محمود بر أو دوبي بيتوان سنة أو سيد أوش جاي كتر سنة الشباب لو نصو دري إنه سهمية ودوين كقرحي اللي جسو جلين كرو مجال ده وزيركا سيد أسيو كويري وزيرك قرال فيسبوك سيدو وزيرك ايا قرال كي يرى سييري الشباب ايا بلا بيني اينا يديك سدان عرور تايرير بل سعيدة مادا يداد كديغان كحرديرو اسكوحرن ايا مركز تفاشيليا اسو دايادا ارقاق حسادو كدوان ايا اينا يكو لبا تايان قرال كوزيركو كوشيغي وقودهان قبلانا دالكا

ايا كو ده الله يعلم الله حريرا ما ملتشين تا ديجانا داسي واتن بركة محمد مدحوينا دولة جبلات ككون فرق <applause> البيت سومالي عبد العزيز حسن محمد لفت جرين يا مجال نيروبي اتال كني كينيا كل قاتي سفير كعسوب ميدو جيوب افريقيا سومالي كارين شانزان madaxweynaha lafta gareen iyo danjira karin johnson ayaa kulankooda waxaa diirada lagu saaray arrimaha mashaariicda socda sidii loo kordhin lahaa dhismaha dowladda daadejinta awoodaha dowladda sida lagu yiri qoraal kasoo baxay kulanka sidoo kale kulanka madaxweynaha iyo safiirka ayaa waxaa looga hadlay sidii midooda yurub u taageeri lahaa mashaariicda lagu dhiirgelinayo haweenka iyo ka qeybqaadashada wejiga labaad ee dagaalka kadhanka ah al-shabaab wasiirka wasaarada qorsheynta maalgeshiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa faahfaahiye kulanka lafta gareen iyo waliba safiirka midooda yurub ee u fadhiya soomaalia waxaana laga wada hadlay ma arimaha kusaabsan dib udhiska mashaariicda dalka gaar ahaan dowlagoboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya sidii mrta mashaaricdii hore u socotayna loo dhamaystiri lahaa kuwo cusubna ee loo sameyn lahaa sidaa oo kale waxaa laga wada hadlay arimaha la dagaalanka al-shabaab qeybtiisa abaad oo dawaan ka biabdoon diyargarogiisi ugu dabeagu jiriaabandoon dolad gooleedka koonfur galbeed ee somaalia sidii ay gacan buuxda a uga geysan lahaayeen waaa kaloo lagala hadlay maku saaban egiaamldaajinta hima magaalooyinka degmooyinka oo qaar badanna hadda la dhammaystiray maamuladoodii loo dhisay degmooyinka ogolayaashii oo degmooyinka ay dooranayeen dadka ee gudahoodii ay iska soo dooranayeen haddana degmooyin cusub oo kuwii hore maamuladoodii loo sameeyey iyo kuwa cusubna dhowaan iigana loo sameyn doono maamuladoodii sidaas oo kale safiiaddu waxay soo jeedaysay iyadana inay diyaar u tahay hawlihii hore u socdayna ina matagacan e, buuda ka geysandoonto damaystirkooda kuwo cusubna ay baanqaada ina nagala shaqayn doont madawnaa wamahadceliidmarwababrannngaanbuuda g gestaan guud ahaa soomaalia gaar ahaa e, dolada koonfur gabeed esomai e, e, maariida kasocota iy e, maagelintdmwgaaka e, codsday in loo daadego mdadkii sidii loogu samayn lahaa wax walba baahyahooda ah oo laga gudbo barnaamijkii ahaa markii hore emera ahmnt loona bedlo mid mahaariikusdhia sidaao ale madayna waabiiaenmaiwdeiyhaailomaiintaba armhaa ayaa lagadhrmariaisidi loo kordhinahaa iy dagaaaaalagula jir sidgaanbuudaa uga geysan lahan مدحوينها دولد جوبلات كاكم فرق البد عبد العسيس محمد حسن لفتا قرين يا مال مهن كسوغنا هل كاسي او كلما قار كمد آسفي كا عالم كوفالية سوماليا حفص محمد شكال في نيروبي وزارة دو احبار شده دالك ان لا سمين دونو نداب عصوبة واللوغو حسابين ايو دارتشوين إيه كا كان وحيا نو حيا وربحين تاسي ومركلا ايه ايا وري سكرية عبد اللهي وزارة <applause> دو حبرشدة دل كايا شاعيسي ندام السبب امتحانك درجوين فصل كا فراد كي سي اس اي تاني لا يهي ان لوو كوريو تريد ارضي دي بيري كرو مع دي دا فرصة مدا وزير كا وزارة دا تعلين تيا دل كا مستعيزيكي الموچوغو ايا كان كليه labo maado ay qasam noqon doonaan marka la qiimeynayo natiijada guud ee ardayga maadooyinkan ayuu ku kala sheegay xisaabta iyo mid ka mid ah luuqadaha sida ingiriiska iyo sawaaxiliga waxa uu sheegay in horey la eegi jiray ilaa shan maado oo saddex qeyb ka kooban

wasiirka waxbarashada dalka machogu ayaa sidoo kale xusay inay socoto dib we-egis la xiriirto natiijada laga doonayo ardayga ku biiraya waxbarashada culunta macalinnimada wasiirka ayaa dhanka kale degniin adag udiray cid kasta oo isku dayday inay saameyn ku yeelato habsami socodka imtixaanada qaran ee dalka ka qabsoomi doono wuxuu dhamaan saraakiisha loo xil saarayay ugu baaqay inay waajibaodkooda sida habboon ugu soo baxaan isagoo carabka ku adkeeyay inaan marnabo la dulqaadan doonin falalka khiyaanada ama wax isdabamarinta ee imtixaanada qaran dhanka kale guddiga adeega macalimiinta dalkaee t a c ayaa dib ugu yeeray qaar ka mid ah howlwadeenadiisa eeya barayaal fasax ku jiray waxay dib shaqooyinka ugu soo laabanayaan bishii tobnaad ee sanadkan madaxa fulinta guddiga t a c nancy macharia ayaa sheegtay in shaqaalaha iyo maclimiinta ay gacan ka geysan doonaan udiyaar-garowga iyo maareynta imtixaanada k c p iyo midka fasalka afaraad ee dugsiga sare ee k c a c nancy macharia ayaa sheegtay in dhammaan shaqsiyaadkan laga doonayo inay goobahooda shaqo iska xaadiriyaan lix iyo tobanka bisha tobanaad waxay dhanka kale wasaarada tacliinta ee dalku xaqiijisay in guddiga t a c uu dadaal buuxu ku bixin doono sida loogu guuleysan lahaa maareynta imtixaanada nancy machari ayaa intaasi ku dartay in t a c ay turxan bicisay laba boqol saddex iyo labaatan kun labo boqol laba iyo saddex oo macalimiin ah oo imtixaanada kormeerayo sidoo kalena ardayda ka ilaalinayo inay xatooyo sameeyaan halka soddon iyo todobo kun todobo boqol soddon iyo kow ay imtixaanada sixi doonaan sidoo kale waxay sheegtay in maarayeesha xarumaha imtixaanada oo gaarayo toddobaatan iyo kow kon todoba boqol iyo lixdan ay ka qeybgali doonaan kulamada xogkalo qaadashadaee lagu qabanayo deegaan baarlameanada oo golaha qaran ee imtixaanadaee neeg bilaabi doono todobaadka ugu horeey ee bishii tobnaad madaxa fulinta guddiga adeega macalimiinta ee dalka ayaa xustay in uunan jirin kormeer ama ilaaliyaha imtixaanada oo ku sugnaan doona xarun uu ka howlgalay sanadkii hore

دنك كله وحي دمان برياشة دلك ومعد علي سيد ذلك يكون يو إنس الميسترن يود يرجروان امتحانة هذا قرن <applause> الشهادة زكريا عبد الله التحوش كال تي في بعوض يا ريت هسوي حاكو دور كيف نبي نتوني دبكول